maxamaad soo dhaweynaynaa jeneraal biixi oo runtii ah saraakiisha aan isla soo fartirnay anagoo isla yaryar maantana da'ah wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waayo maslaxadu? Marka xaq naga maqan umbaadi goob ku nahay inaan helno tusno waddadii loo mari lahaa, asna una tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Adi jeedke waa guddoomiye gobolka abtigiisaan ahay, shalna waa iweeraraayay, maantana waa isisalaamo weyna. Taas waa ku faraxsana. Dadow marka ha isku silminaha ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo. Raggaano raggan soo wada shaqaynaha jananada ah oo aan garanayo Soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fikirayaan iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenaho in la daweeyo aan rabno, ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada beledweyne, ku soo dhawaada qalbi furan